wasiidada July sanad 2022 waxaan ahay guux qodobada caawan ee kugu heena wararka dunida waxa kamida madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi uu hoggaaminayo oo lagu soo dhaweeyay Muqdisho wasiiraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland oo kulan wada jir ah ku gudoomiyay magaalada Kismaayo afayeenka maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyay natiijooyinkii imtixaanaadkii fasalka 8aad qaar ka mid ah shacabka xaafadda Horseed oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay horumarada xaafadda mayorka magaalada Hargeysa oo digniin u diray shacabka magaaladaasi madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika oo isku dhiibay booliska wadankaasi wararkii ciyaaraha kama marna qodobadaasi oo kuwa kalena oo aad ku weyn wararka dunida ee warbaahinta City kala isma qalo wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gaar ahaan soo dhaweyntii loo sameeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe waxa maalmahan uu ku sugnaa wadanka Turkiga halkaas oo siyaabooyin kala duwan uu kula soo kulmay madaxda sare ee wadankaasi Turkiga oo uu kala hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan mid maamulka Hirshabeelle garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ku soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo iyagu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa loo galbiyay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha ee Aden Cade waxaana halkaas uu kula hadlay warbaahinta isagoona ka warbixiyay safarka uu ku tagay wadankaasi Turkiga waxaana uu sheegay in ujeedka safarkiisa ee aaditaanka wadanka Turkiga uu ku soo guuleystay isla markaana si wanaagsan ay ugu soo dhamaadeen kulamo kala duwan oo uu la qaatay madaxda wadankaasi Turkiga بعد السلام هذا يا دوم هاد سنتهين وكم هاد علينا يا رنتي إذا حل أروره هو رأي تهاي سيدا مقاله أو درين كاله أو وينين تلاه غيمي بدن هاد يسو دويسين أنا جي وفدق إلى الصعود وحال له هاي هاد يا دوم هاد سنتهين أنا وحي إلا ده درين قونية وحي إلا ده هاي مضنان قونية حقيق دي وكدو رايي حلغان إمانا حتى دادك حقيق دي أمشيقين hadda dadku saasiga dadkaygi yahay xilligan ku soo beegana iiga ogay xaqiiqdu waa ka ilaalinay in xilligaas hore aroorta dadka la dhibo ma jecleyn adi aadadu mahadsan tihiin muddo kooban aan jiray dalka Turkiga howlaan u jiray howlihii aan u jirana si guulay ugu soo dhamaadeen mar labaad iyo mar saddexaad adi aadadu mahadsan tihiin hawshaad sheegteen oo baaxadda leh ama bilowgeedii meesha dowladnimada laga soo bilaabay sida uu professor Dalxa sheegay ama howlahan kaleentoodo isdaba yiilo lahayo dowladiska guud ahaan wax waajib la isugu lahay heeday waxa dhimana ilaahay guulha noogu dhameeyaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin sida mugale oo xaqiiqda aadka u ballaaran madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayuu kaasi ahaa dhinaca kalena hadii aanu eegno ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland iyo kan federaalka Soomaaliya waxay ku gudoomiyeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi Jubaland kulanka oo intiisa badan goobjoog ay ka ahaayeen golaha wasiirada xukuumadda iyo kuwa maamulkaasi Jubaland ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi Jubaland waxaana lagu soo hadal qaaday xoojinta arrimaha la xiriira amniga gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee lagu wadan ee ka dhacaan dalka kulanka markii uu soo hadlay kadib waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya injineer Cabdullaahi waxaana dhinaca kale uu sheegay in ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu dhagax dhigay xarunta wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedkaasi Jubaland ra'iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa shalay wuxuu ku yimid booqasho magaalada madaxda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubaland magaalada Kismaayo waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynahooda iyo golaha wasiirada xildhibaanadooda iyo shacabka reer Kismaayo sida wanaagsan inuu soo dhaweeyeen maanta oo Khamiisa oo bisha 8da July waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubaland ra'iisul wasaaraha shirkaas ayuu shir gudoomiyey oo ka qayb galay iyadoo laga dhageystay warbixino wasaaradaha maamul goboleedka Jubaland howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socota dowlad goboleedka Jubaland iyo caqabadaha hortaagan iyo wixii fulin iyo waxaan fulin iyo sababta u fuli waayeen
aad baan waxaan u dhegaysanay wasiiradihii dhigeenna ahaa ama nagu aadanaa waxyaabaha maamul goboleedka ka socda iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo caqabadaha hortaagan. Markii caqiiran shirka wuxuu kusoo gabagaboobay in shirar kale oo gargaara ay wasaaradaha yeeshaan galabtay oo wixii caqabada ah meesha laga leexiyo, wixii maanta ka dambeeyana si wanaagsan loo wada shaqeeyo oo wixii mashaariic caqabada jirana laga wada hadlo oo si jubbaland wixii ay xaq u lahayd oo mashaariic ah. Waa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixinaya kulankaas uu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Kismaayo ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa soo bandhigay natiijada fasalka 8-aad ardaydii kala duwaneed ee ka qaybgashay imtixaanaadkii ee qaadaysa amba uu qaaday maamulka gobolka Banaadir. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan ayaana lagu soo bandhigay natiijadan, iyadoona arday gaaraysa 25,885 arday ay galeen imtixaanaadka oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay ardayda dhacday kuwa galay kaalimaha ugu horeeya, gaar ahaan 10-ka ugu sarreeya. Natiijada guud ee ardayda imtixaanka ka qayb gasha gabdhaha ama haweenka u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee fasalka 8-aad waxaa gudbay oo natiijadii loo baahnaa keenay 10,275 arday oo gabdho ah, waxaana haray 642. Wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fadhiistay, taasoo ka dhigan 42%. Wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday, waxaana haray 1,045 arday. Wadarta guud waa 14,968 arday, taasoo ka dhigan 58%. Wadarta guud ardayda baastay ama gudubtay waa 24,098, waxaana haray 1,687. Wadarta guudna waa 25,885 arday, taasoo ka dhigan 100%. Waafayeenka maamulka gobolka Banaadir, aan dib ugu soo laabano Jowhar. Xaafadda Horseed waxay ka mid tahay xaafadaha ka midka ah magaaladan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan Shabeelle. Inta badan waxaa halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay dadaallo ay shacabku wadeen, kaasi oo lagu kordhinayay horumarka dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaana ganacsiga. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ee xaafadda ayaa iyagu la hadlay warbaahinta City, waxaana ay sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin ka shaqaynta wax walba oo ku aadan dhinaca ganacsiga iyo arrimo kale oo dhowr ah. Qaar ka mid ah dadkaasi la hadlay warbaahinta City ayaa dhinaca kale tilmaamay in xaafaddu ay tahay xaafad qadiimi ah, kana mid tahay xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada. Xaafaddan Horseed waa la yaqaanaa, xaafad la yaqaano waaye, geedaha jirjirti mafahantay, xaafad oo qadiimi waa qadiimi. Marka waxa waaye wax hadda oon ka sheekayn karo aniga oo badan ma jira, wixii sheeke ahay waa laga sheekeeyey. iyo dadkii oo is-aaminay iyo obol aygoo kala dhinac ahaayeen oo hadda isku dhinac ay noqdeen bulshadii oo hal dhinac usoo wada jeesay. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhinacaas ay ka wada socdaan oo ganacsigoodana midka midka kale uusan ficlin oo ilaahay wuxuu u qoro qof walba inuu heli doono insha allahu tacaala. Walaa waxaa ka mid ah horta fayristii laamiga hadda oo saan oo u qariban wuxuu ahaa kii Muqdisho loola aadi jiray, garoona ku yaallo oo garoonka xaafadda Horseed la dhihi jiray oo kooxaha ay ku dheeli jireen, wixii oo dhan yacni wixii shalay maaha, wix dhan waa isbedeleen. Marka sida hore in magaalada lagu soo celiyo jididka nadiif noo naga dhigo ayaan ka codsanaynaa maaragtay maamulka iyo maaragtay madaxda gobolkaba. Waa qaar ka mid ah shacabka xaafadda Horseed oo ka mid ah xaafadaha magaaladan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyn haddii aanu eegno Hargeysa, mayorka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa baaq u diray shacabka kadib markii uu sheegay inay bilowdeen howlo lagu nadiifinayo dooxada Hargeysa oo dhibaatooyin kala duwan dadka ay ka soo wajaheen. Waxa uu dhinaca kale tilmaamay inay muhiim tahay ka hortagga waxyaabaha wasakhayn kara dooxada oo hadda nadaafadu ay ku bilaabeen. Waxaan shacabka Soomaaliland ugu baaqayaa
ونوقف في ريسنا يا ميكروفون ده بدنا يوري على دقن كين وحكي بدلا هب دقن كين وحكي بدلا قفكو قرشنكا هاك دغو مالكو عبون أنا قلنا وحن كده علينا إن أنا مش هاد مرة يسوي وده هاد مرة يسوي إن أنا كهذا سمينه مالك قرشن كردو سوى كله ده هرجيسة بلا عد ما سوني ماها والرجع سحرة يك هذا الله صد دونا يو كده شرع بعيد كمان دونا وهذا بعد دون دون تام مكادي بعد يقول صحرا يحر واركدايا واركدايا كدايا وأمير كما قال ذهر جيسا وقد ضمن ورك عالم كهدية إنه إجنو يكو يعيارها مدحين جاكوب زوما يا إسكودي يبي بوليس كا وضن كاسي كدي مركي إساقو لوجا يري محكمة سي لو بارو أو ولي ببارتان أم بعد ما لوهر كانوا كواسي أو أنت وحلك هاي أي إساقو لن مسوق ما سوق أو كوك عي أزاي شيء محكمة ضيا كوك كنتي لا يو لبيو تمام براد وقدام بس محكمة دي مركو إدلاع ذي كذبنا أما أوصوا إدلاع تبلوين كي لجوح حكومينا وحاو يسوي ميت بنانكا وحنا ما أنتوا يسقون لي بوليس كوضن كاسي كونفر أفريكا وقدام بس وركي عيارها أقولي بس إسرائيل بكوكا دون كيورا لاتن كوبي لباتن هدي إنه إجنا حلا بحوض عيارة لبده حل أو عيار تدا سد وين لو وده سوق يي ده سعد مركي هيدنا أفرتها بينما أم وطبعاً كها بينما سوق جلي وأفر سعبورا waxay ahayd iglan iyo xulka qaranka ee lagu magacaabo Denmark inkastoo labada dhinac ay dhaxmartay ciyaar aad u kululeed oo waliba weeraryahanada ay ku ahaayeen kuwa iyagu inta badan sameeyay weerar iyo weerar celis hadana nasiibka waxa uu siiyay inay gool ku hormarto xulka qaranka ee Denmark lagana soo barbareeyay qaybtii hore ee ciyaarta hase yeeshee nasiinada marka la isaga soo laabtay kadib qaybtii dambe wax walba waxay noqdeen kuwa waxa kama jiraana 90 daqiiqo ee ciyaarta lagu talagalay markii ay soo idlaatay oo ciyaartana ay xulka qaranka ee lagu magacaabo England ka dhigeen 2 iyo markaasi hal oo ay finalka ku tageen waxayna la ciyaari doonaan xulka qaranka ee Italia oo xilligan isagana final fadhiya waxaan wada sugi doonaa ciyaartaas aadka u xiisaha badan ee Isreebreebka koobka adduunka cid ku guuleysan karta materyaniga ama England waan eeg doonaa waxyaabaha ku soo kordha gudana intaas ayaan jecelan aan ku hakiyo wararkii dunida aniga guuxa soo saaray halkan ee kala socodsiinaya kamerada arkay ayaa ka qaabeynay inta aan ku kulmi doono warkankiisa xigana isma dhaafno